dawladda Saudi Arabia ayaa bilaabaysa tartan kubada cagta ah oo u gaar ah gabdhaha laba sano kadib markii dumarka dalkaasi loo ogolaaday inay daawasho u tagi karaan garoonada ciyaaraha horyaalka gabdhaha ayaa lagu dheeli doonaa garoomada ku yaala caasimada Riyad iyo laba magaalo kale talaabadani ayaa ka mid ah isbeddelka uu Saudi Arabia ku sameeyay dhaxalsuuga Maxamed bin Salman dalkaasi oo sanado badan ah mid bulshadiisu waxyaabo badan ka mamnuuc yihiin hase yeeshee dadka oo leeyahay xuquuqda haweenka ayaa sheegaya inay wali dhiman yihiin waxyaabo badan oo ay tahay in laga qabto xurriyadda dumarka mas'uuliyiinta Saudiga ayaa sheegay in talaabadan cusub looga gol leeyahay sidii sare loogu qaadi lahaa ka qaybgalka haweenka ee isboortiga daafurka horyaalkani ayaa sare u qaaday ka qaybgalka dumarka ee ciyaaraha kala duwan waxaana uu kordhin doonaa in si wanaagsan loo aqoonsado guulaha ay haweenku ka gaaraan ciyaaraha ayuu sheegay xiriirka ciyaaraha ee Saudiga haweenka Saudiga ayaa bishii January 2018kii loo ogolaaday inay geli karaan oo ay daawasho u tagi karaan garoomada kubada cagta waxaana isla sanadkaasi ay boqortooyadu meesha ka saartay sharci dumarka u diidaya inay gawaadhida kaxeeyaan sanadkii la soo dhaafay marka soo baxay boqortooyada ayaa meesha looga saaray sharci dhigayay in haweenka Saudiga aanay dibadda u safri karin muhram la'aan iyo in dumarku aanay ragga la fadhiisan karin maqaayadaha hase yeeshee inkastoo ay dawladda talaabooyinkaasi qaaday ayaa haddana haween dhowra oo walaalaya xuquuqda dumarka lagu xiray dalkaasi Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Television ka caalamiga Star TV